madaxweynaha waxaad ku biyaabtaa beelna uma sameyn kartid musharax gacan ku rimisa oo aad ugu wadatid ururadaasi waxa weeyaan waa jabhado aan hubaysanayn oo loogu talagalay in isbaaro loogu dhigo in doorashadii madaxtooyadu waddanka ka dhacdo Dr. Gaboose ee gudoomiyaha urur siyaasadeedka barwaaqo markuu hadlayay hadalkiisa waxa ka mid ahaa in xisbigiiba laga la wareegay Cabdiraxmaan Cirro taana uu ku badbaadinayay beeshiisa bal idinku arintaas maxaad ka leeyahay wuxuu Gaboose u yiri muuqday shaqsi madaxtooyada laga soo diray oo remote controlkii laga hagayayna oo madaxtooyada yaalo oo remote-kaasi uu madaxweyne biixi gacantiisa ku jiro oo furista ururada gabigeedaba qodobka koowaad waxa weeyaan horta cimri dheer siyaasiya ayuu Muuse Biixi Cabdi ka raadinayaa midna meesha way taalaayo Gaboose beesha uu sida gaarka uu la hadlayay ee uu isagu ka dhashay ee uu lahaa beeshin masiirkeedan raadinayay wallahi uu beer la xawsanayaa Gaboose waxa uu socdaa waxa weeyaan in saaxadda siyaasadda laga saaro beeshaasi isagu ka soo jeedo Cabdiqani Daahir Ismaaciil oo ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani aan ku soo dhaweynaynaa ugu horeyn xalay waxa shir jaraa'id qabtay gudoomiyaha urur siyaasadeedka barwaaqo Dr. Gaboose Dr. Gaboose arrimo badan buu ka hadlay oo doorashada ururadu ay ka mid tahay laakiin si gaar ah waxa uga hadlay in uu tartan kula jiro xisbiga mucaaradka wadani bal maxay tahay tartanka aanu kula jirin ururada kale la tartamaya xisbiyada kale ee dalka ka jira uu ka mid yahay kulmiye uu ka mid yahay ucid bal maxaad idinku ka fahanteen hadalkan maxaad si kaga jawaabaysaan bal tartanka idinka idin gaar ee laydi kula jiro haddii sida uu Gaboose ku uhmika hadalkiisa u dhigayo ama aanaydeen ama aragtidiisa uu qiilka u raadinayo haddii taa laftigeeda loo maro oo la islaba qaato in la soo horeysiyo doorashada ururada horta ummada isagaban bal su'aasha dib ugu celinayay isaga dee ka jawaabi bal tartanka gaarka ee u dhaxeynaya oo xisbiga wadani iyo barwaaqo hadii ururada la furo oo la islaba qaato inay doorashada ururadu soo horeeyso bal horta wuxuu deenaydeen sababta uu gaar ugu calmaday xisbiga wadani taasi aan u ma sheegi karin isaga sheegi karin laakiin anagu ka bulsho ahaan iyo deeka qof kasto dee aqligiisa qaba wuxuu garanayaa in isagii maxamed xaashina uu tartan uu ka dhaxeyn doono Muuse Biixi uu la tartami doono Roode Cabdi Muuse inanta la yiraahdo la tartami doono dee Cabdullaahi Daamir Raftiisa uu tartan ka dhaxeyn doono sidaas la mid ah oo wadani uu ciidna uu tartan ka dhaxeyn doono waa hadii la islaba qaato in doorashada ururada la furee laakiin sababta uu ugu cabaysnaa ee uu waxa muuqatay inuu iska ahaa nin meel laga soo diray oo waxba ka warwareegi maayo hadalkaag joogsan maayee wuxuu Gaboose u yiri muuqday shaqsi madaxtooyada laga soo diray oo remote controlkii laga hagayayna oo madaxtooyada yaalo oo remote-kaasi uu madaxweyne Biixi gacantiisa ku jiro unbu aniga shaqsiyan Gaboose ila muuqday Xamse walaal hadaan dib ugu noqdo horta sababta Muuse Biixi Cabdi ururadan waan u furay oo leeyahay waa laba qodob labadaasi qodob waxa weeyaan qodobka koowaad waxa weeyaan horta inuu madaxweyne Biixi maadaama uu aanu ku kalsoonayn inuu isaguna aanu isku kalsoonayn inuu doorasho madaxtooyo uu galo oo uu la tartamo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi oo furista ururada gabigeedaba qodobka koowaad waxa weeyaan horta cimri dheer siyaasiya ayuu Muuse Biixi Cabdi ka raadinayaa qodobka labaadna waxa weeyaan furista ururadu waxa loogu talagalay in lagu weeqo awoodda xisbiga wadani ee ujeedo kale oo laga leeyahay ma jirto hadii aqliyan scientifically systematically hadii bulshada loo soo bandhigi lahaa furista ururada oo la qiimeyn lahaa oo si uu aqli ku jiro loo eegi lahaa oo la ablaablayn lahaa ururadeenu maxay xisbiyadeenu jiray maxay ku liiteen oo inta aqoonyahanka bulshada inteeda labeentay wax kala garanaysa inta la isku yimaado ma la isweydiin lahaa niyo ururada ee xisbiyadii siyaasiga ah ee jiray saluug bay leeyihiin muxuu yahay si scientifically baa loo qiimeyn lahaa kadibna waa la isku yimaan lahaa dhinacyo fara badan baa laga eegi lahaa kadibna waxa meel la dhigi lahaa ururada la doonayo inay dalkan xisbiyada la doonayo inay dalkan iyo dadkan ay majarihii loo baahnaa ku wadaan ayaaba inta wax la isla meel dhigo ayaa waxaa mustaqbalka la sugiri lahaa xisbiyada siyaasiga ah ayaan doonaynaa waa kuwii doodo waaweyn baa la qaban lahaa aqoonyahanka la isugu yeedhi lahaa qaybaha kale kala duwan ee bulshada la isugu yeedhi lahaa gogosha inta la ballaariyo ayaa wax qurux badan laga fikiri lahaa laakiin taasi waxa ku fikiraa nin madaxweyne ah
oo danta guud ee dalka ay la xajicil kaga jirto nin madaxweyne oo doonaya mustaqbalka dambe ee dalkiisa iyo dadkiisu inay noqdaan qaar hagaagsan baa sawu fikra laakiin madaxweyne bii xisaab ma fikiraa sida kaliya uu fikiraa waxa weeye inuu cimri dheer siyaasiye ka raadiyo arintan ururada sababtoo ah arinta ururadu waxa weeyaan eenaydeen waxaan oran karaa ururadaas waxa weeyaan waa jabhado aan hubaysanayn oo loogu talagalay in isbaaro loogu dhigo in doorashadii madaxtooyada wadanka ka dhacdo waxaad uga jeedaa abdiqanow ururadan siyaasadu waa jabhado aan hubaysanayn sababtan saa u leeyahay waxa weeyaan maana xaq u lahayn inay tartamaan xaq waxa u leeyihiin inay tartamaan laakiin dalku shuruuc iyo qawaaniin buu leeyahay xeerkii ururada siyaasadda lagu doorinayayba lama unkin baarlamaanna lagagama doodin mooshin sharci oo saxna weli ma noqon bal waa yahay ma doorasho aan bulshadiina aanay heshiis ku ahayn xeerarkeedii iyo shuruucdeediina aan lahayn nin baa la qabanayaa caqliga bini'aadamka walaal si u gelisaa taas caqliga bini'aadamka ma geliso waxaan doonayaa xamse weynaan dib bulshada reer Soomaaliland xusuusiyo su'aashaad weydiisay gaboose bal hadaan ku soo noqdo waxa jirtay dhacdo maalmahan imikaan ku jirno weeka oo madaxweyne biixi laftiisu soo maray horta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan doonayaa inaan xusuusiyo madaxweyne waxaad ku biyacabtaa beelna uma samayn kartid musharax gacan ku rimisa oo aad adigu wadatid si la mida sidii adiga markii aanu ku taageersanayn aan ugu diidnay musharaxiintii gacan ku rimiska ahaa ee uu doonayay inuu madaxweyne Axmed Siilaani sameeyo waxaan xusuustaa labadii kun iyo afar iyo tobankii ilaa labadii kun iyo lix iyo tobankii buuqii siyaasiga ahay ugu weynaaba ka dhex jiray xisbiga kulmiye buuqaasi siyaasiga ahi waxa uu eekaa buuqan uu iminka madaxweyne Muuse mar labaad istaaray annagu waqtiga waxaanu aaminsanayn inaanu madaxweyne Siilaani xaq u lahayn inuu musharaxiin gacan ku rimisa noo sameeyo oo waxaanu diidanayn Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Maxamed Biixi Yuunis oo ay Muuse Biixi isku beelihiin baa waxaanu aaminsanayn in aan hadii dee habar awal ahaan annagu waxaan wadanay Muuse Biixi Cabdi waa la berber taagnaa madaxweynihii ay isku xisbiga haayeen waxa uu suurta geli weyday inuu musharaxiintaasi gacan ku rimiska ah una soo jiirsiyo sababtuna hal arrin bay ku suurta gashay arrintaasi ay ku suurta gashay waa ta aanay maanta gaboose waxba ugu suurta gelin rabitaanka shacabka beriga ina biixi beeshiisa markii dambe uu deebeelaha kale iyo dadka kale wax weydiistay ayaa isaga doonaysay oo rabitaankooda iyo masayirkooda waxay ka dhex arkayeen inaydeen Muuse Biixi Cabdi sidaasi la mid ah madaxweyne ayaanad adigu maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi oo ay beeshiisu wadato aanad uga ag samayn karin musharaxiin gacan ku rimisa oo aad adigu wadatid mid kalena meesha way taalaa waa nacasnimo wixii aynu shalay toola diidanayn ee aad ciil dabnaha ruugasay inaad maanta qof kale u bilaabdeen aad ku daydo midna meesha way taalaayo gaboose beesha sida gaarka uu la hadlayay ee uu isagu ka dhashay ee uu lahaa beeshan masiirkeedan raadinayay wallaahi wuu beer la xawsanayaaye gaboose waxa uu socdaa waxa weeyaan in saaxadda siyaasadda laga saaro beeshaasi isagu ka soo jeedo bulshaduna taasi way faahfaahsan tahay beesha uu ka soo jeedo markaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi war anagu shalay toole wixii aanu markaanu Muuse Biixi Cabdi la soconay aanu diidnay ayuu maanta Muuse idinku wadaaye ha qaadan inay iska diidaanu idin leenahay xaq la idinkuma lahee doctor gaboose gudoomiyaha urur siyaasadeedka barwaaqo marka uu hadlayay hadalkiisu waxaa ka mid ahaa in xisbigiiba lagala wareegay Cabdiraxmaan Cerro taana uu ku badbaadinayay beeshiisa bal idinku arrintaas maxaad ka leedahay horta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi waa aasaasihii xisbiga wadani dimuqraadiyadda ka dhex jirta xisbiga wadani ayaa waxay keentay xisbiga wadani horta bulshadu inay mid faantaa muhiima xisbigaasi waa xisbi diyaara shirweynihiisii buu qabsaday musharaxiisii madaxweynuhu soo saaray wuxuu diyaar u yahay inuu tartan doorasho u galo marka waxa weeyaan shaxdii ciyaalka shaxdan iminka ay ciyaarayaan qoladan madaxtooyada joogta ee kulba musharax yar oo deegaan gacan ku rimisa xataa waxyaabaha la sameeyay doorashada markii ururadan la waday Ibrahim Maadi Buuba oo laga tagay oo lagu yiri disqualified baa tahay oo laga reebay liiskii ayaa markii dambe la yiri kana Cabdiraxmaan Cirre isku beeliyay ka daba geeyay oo laga soo daba tuuray ujeeddaduna wax kale ma ahayd bal inay Cabdiraxmaan 2003 kun oo cod iyo 4 kun oo cod yeenay waxa ka googooyaan oo ay rifaan
uun baaba looga guleeyay wax kale looga guleeyay ma jirto laakiin mid waa meesha taala rag urur rasmaysay oo Cabdullaahi Xuseen Iimaan darawal kamid yahay ba jiray waan ixtiraam u hayno xaqna way u leeyihiin inay tartamaan laakiin waxa meesha taala wardoorashadii madaxtooyada ee dastuuriga ahayd ee ka horeysay ayuu maanta dalku diyaar u yahay inuu galay madaxweynuhu ma aha inuu muska dibada geliyo sababtoo ah walaal xisbiga wadani wuxuu qabsaday shirweyne shirweynuhu qabsaday ayaa waxa lagu doortay xisbi Cali Xaaj Xasan oo maanta gudoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waxa loo doortay mushariixii xisb ee madaxweynaha xisbiga Maxamed Cali waxa loo doortay mushariixii madaxweynaha ku xigeenay xisbiga waa xisbi bislaaday oo shirweynihiisii qabsaday oo doorasho u diyaar halka maanta taageerayaasha xisbiga kulmiye confusion baa ku dhacay ilaa maanta waxay gelin lahayd musharaxa xisbigoodu cid cid uu yahay nin Cabdigeliin Axmed Mooge la yiraahdo midhihii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu bulshada u keenay ayaabay maanta ku leeyihiin waa noo musharaxa intaasay isku maaweeliyaan xisbiga kulmiye waa inuu doorasho u soo diyaar garoobo musharaxiisii madaxweynaha musharaxiisii madaxweynaha ku xigeena inuu bulshada u soo bandhigo ayaa looga fadhiyaa doorashadii ururada xisbiyadana inuu soo diyaar garoobo looga fadhiyaa midina meesha way taalaa xalay toole gaboose hadalkiisii waxa ka mid ahaa anigii xirsiba tartamaya adigii xirsiba tartama saane Muuse Biixi Cabdi oo ay bulshadu kalsooni siisay kalsoonidii ay bulshadu siisay iyo amaanadii ay ummadu u dhiibatay maanta dhaxalkeedii uu noqday fashil iyo hunga siyaasiya iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo tartanka ka dhaxeeya ee adiga iyo xirsi waxba tartan idinkama dhaxeeyo.